waxaa maanta xilkiisii rasmiya uu la wareegay agaasimaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Jaamac Maxamed Cabdi Cashuur oo madaxweynuhu u dhowaan soo magacaabay. Munaasabaddan xilka lakula kala wareegay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale shaqaale weynaha komishanka. Ugu horreynhalkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ay soo wada shaqeeyeen agaasimihii hore oo ka warramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen. Sidii hore loo sheegay taariikhda maxayto komishanku waxay ku sugan tahay in agaasimaha guud uu la bilaabay iyadoo maxayti bilowa ilaa haddana uu soo heerkaa soo gaarsiiyey uu la soo maray diraasho walba iyadoo maxayti marayso markaa experience uu yeeshay muddo dheer inuu doorashooyinka si fiican uga qayb qaato oo u hago oo hawsheedana u dhammeeyo. Waa maxay ahaytay shaqada dowladduna waa meerto maalinba maxay ahaytay qof baa lagu eegaya. Cabdiraxmaan si fiican buu soo qabtay agaasimaha guuda cusubna waxaanu rajaynaynaa in isaguna dariiqii naftiisa ka sii kordhiyo oo kor uga sii qaado. Shaqaaluhu weerba ay joogaanna waxay diyaar u yihiin inay isgarab taagaan oo ay la shaqeeyaan si uu shaqadaasu ay noogu fiicnaato. Agaasimihii guuda hore Cabdiraxmaan Saciid Yuusuf iyo agaasimaha guuda cusub Jamaal Maxamed Jaamac Jamaal la waa soo dhaweynaynaa agaasimahayagii hore oo runtii ahaa agaasimaha aan muddo aada u dheer halgan dheer soo wada galay karti badnaa dhib badan iyo wareer badan iyo institutionkan oo dhulka laga soo qaado oo jirinba ayaan maalin shaqadooda bilaabnay imtixaan kusoo wada baxnay. Imtixaanka maalintii aan kusoo baxnay aniga agaasimaha guuda hore wax aqoon aan isu lahayn ka hor imtixaanka markii laga soo baxay shaqada hala horteed may jirin. Runtii halgan dheer oo 20 sano u qaatay oo aada u dhib badnaa oo xataa mararka qaar anagoo lacagta bixinana nala afduubi jiray nala qaadan jiray oo aan ogahay anigu taariikhda wax laabtayda ku qoran halgankii uu ka soo geystay mararkii la afduubi jiray lacag qaadan jiray lacagta awgeed marka lacagta bixinayno marka muddada taariikhiga ayaan aada u soo wada shaqaynay. Waa nin aada u howlkar ah buu ahaa, daacad ah, had iyo habeen u soo jeeda. Runtiina dee maadkaal muddo dheer dadku wada shaqaynayn 20 sano wada shaqaynaynay labadoodu fardafuul baanu shaqada u noqonay. Aad aan u wada garanaynay saacad walba iyo waqti walba iyo xilli walba waxa dhacaya iyo waxa soo socda iyo waxa iman kara iyo halka laga abaarayo. Yacni khibradda dheer iyo muddada dheer aan wada shaqaynay agaasimahayga guuda hore Cabdiraxmaan Saciid Yuusuf aad baan ugu hambalyeynayaa sidii wanaagga iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo wada shaqayntahayd aan usoo wada shaqaynay. Yacni isagana insha allahu khayr baan u rajaynayaa. Agaasimahayga cusub waan soo dhoweynayaa, soo dhowow baan leeyahay agaasime. Sidii aan u wada shaqaynay agaasimahaygii guuda hore si ka dhow ayaan kula shaqayn doonaa oo aan ku garab istaagi doonaa. Insha allahu waxaad noqon doontaa mid ku asturnaada xilka aad qabatay maanta lagugu wareejinayo. Waxa weeyaan agaasime ma socdo ilaa iyo baalal uu ku socdo uu helo dhibaarmanadu ay si fiican ula shaqaynayaan. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha xarunta, magacaaga dhibaarmanada shaqaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu si buur ah kula shaqayn doono. Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee Komishanka Doorashooyinka oo ka warbixiyey muddadii uu joogay waxyaabihii uu qabsoomay iyo sidoo kale agaasimaha cusub. Qaarta aynu ku jirno waad aragtaan, waxaan ka soo qayb qaatay oon howlwadaan ka ahaa hagaya 6 doorasho oo dalka hore u soo dhacay iyo 3 diiwaangelineed oo dalka soo maray oo tan maanta ay ugu dambeysay. Guud ahaan inta aynu dimuqraadiyadda bilownay, intaasaa dalkeena ka qabsoontay. Intaana waxaan kala soo shaqaynayay 5 komishoneer oo soo maray xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo kan maanta aan wada joogna uu ahaa Komishankii 5aad. Marka taariikhda intaa la eg filimaayo waxaan halkan kaga hadli karo iyo marxaladii ay soo martay iyo caqabadihii ka hor yimi intaasoo dhan runtii kama hadli karo. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan intaaba kaga hadli doono buugan qorayo soo socda oo ah Cadami ilaa Riyaraac. Buugga ayaad ka xigan doontaan wax allaalay wixii macluumaad guud ahaan jira. Anoo marka aan aada hadalka ugu dheeraanayn waxaan madashan aan aada iyo aada uga faa'iidaysanaya oo mahadnaq aada u ballaaran usoo jeedinaya dhammaan commissioners aan soo shaqeynay ee hore, halwadanadii kasoo shaqeynayay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo halwadanadiina maanta gacanta hawsha ku haya.
halkan waxa laga sheegay inaan howlo badan soo qabtay ma soo qabna anigu waxa ii suurta galiyay inaan howsha qabta waxay ahaayeen idinka halweynada komishanka doorashada qaranka ayaa howshan iska leh runta marka laga hadlo libteeda iyo magaceeda waxa iska lahaa halweynadii idinka horeeyay iyo idinkoo maanta tii u dambeeyay gacanta ku haya waan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii waxaa farxad weyn ii ah wanaagii ah soo dhaweyn ii ah sida wajiyada furan aad igu qaabisheen komishanka iyo shaqaalihiina si guud waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala soo dhaweyntaas iyo wanaagga iyo waji furnaantaasi mid waari doonta oo aan maanta kuekee inay noqon doonto runtii dee hadal badan aniga maanta ima yaallo waxaan laba kelmadood ka oranayaa uun hawshan culayskeeda ay leedahay iyo sidaad ugu soo dhaba adeegteen labadaa kelmadood oo inta badan noqon doona mahadnaq iyo bogaadin si gaara cabdiraxmaan oo maanta aynu sagootinayno oo xilka igu wareejinaya waxaan ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa shaqadii ballaadhnayd ee muddada 20 sano ah uu soo qabtay waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhidaa 20 sano ka hor inay ama yarayd ama aanayba dhalanba waa hawl aada u culus shaqo badan buu soo qabtay walaalkeen wuxuu leeyahay inaynu sharaf iyo wanaagu halkeena kaga tago sidoo kale anigu waxaan dareemayaa kulley shaqadan inay tahay ama hawshan maanta aan la wareegayaa hawl aada u culus oo ah komishanka qaranku waa wadnihii dalka sidaan aaminsanahay waa meel garsoor ah waa meel cadaalad laga sugayo waa meesha go-aaminaysa dalkeena jamhuuriyadda somalilan ciddii maamulaysay ama hoggaanka u qaban lahayd waxay leedahay culays aada u fara badan waxaan dareemayaa mas-uuliyad dheeraada idinkana waxaan ka rajaynayaa inaad igu ducaysaan igu garab gashaan igu taageertaan waxaan rajaynayaa ilaah haddii idmo inaad garab geli doontaan wada shaqayn dhow baan yeelan doonaa keliya agaasimo inii noqon maaye oday baan inii noqonayaa ehel baan inii noqonayaa waayeel baan inii noqonayaa xafiiskaygu waa inii furnaan doonaa wixii tale iyo tusaale iyo tusmo iyo hagid ah intaba waynu ka wada shaqayn doonaa haddii ilaahay idmo kulley maanta un waa kelmaddaa soo dhaweynta iyo la wareegidda way isku dambayn doonaa shirar gaargaara iyo kuwo guudba waynu yeelan doonaa haddii ilaahay idmo waxaana rajaynayaa shaqadaa socota ee dhowrka bilood ka harsan tahay in ilaahayna ku asturo waa shaqo xasaasiya maalinta maalin ka dambeysa arrimahan doorashooyinku way kasii ballaadhanayeen way sii adkaanayeen waxaad dareemaysaan in gobollo cusub iyo deegaamo cusub hadda ay si wanaagsan ula soo qabsanayaan soo biirayan waxaasi waa culayskeeda ay leedahay inaynu insha allahu tacaala sii horumarino wixii aan ku biirin karo aan ilina imaado wixii aan qaban karo aan ila qabto idinkuna aad soo dhaweynta adii soo dhaweyseen si wanaagsan aad insha allahu tacaala halkaa uga sheegaysaan taariikh bay noqonaysaa 20 sannadood agaasimo xafiis joogay waxaan umaleynayaa markii ugu horreysay somalilan inaan kala wareego cabdiraxmaanna taariikh bay noqonaysaa waxaan rajaynayaa cabdiraxmaan inaanan waxaagii burburin insha allahu tacaala halkii ka sii wado commissionariska oo rag odayaalaha oo dhammaanteenba waayeelinoo ahna insha allahu tacaala gebagebadii waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka cabdirashiid riyaraac oo sii sabootiyey agaasimihii hore soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee hadda lasoo magacaabay waxaynu soo dhoweyneynaa agaasimaha guud ee cusub Jamaal Maxamed waxaan ola labada agaasimo mid waliba waa nasiib badan yihiin labadooda mid walba dhinac agaasime cabdiraxmaan waa nasiib badanyo meel siirayo isagu aasaasay oo aan waxba loo sii sheegayn oo wax walba uu isagu bilaabay ayuu la soo bilaabay oo nasiib badnaa agaasime Jamaal waa nasiib badanyo institution dhisan oo shaqaalihiisu intaa leeg yahay oo nidaamkiisu isku rakiban yahay oo ayuu isaguna runtii dee soo gaadhay oo la bilaabay midse dee waxaan isleeyay wuu kaga nasiib darayay cabdiraxmaano dee hawl culus iyo institution dhisan iyo bilowgu waa ka hawl yari marka meel cidlaa ka bilowdo iyo marka aad dee procedures iyo system raacayso runtii waxaa kaloo u raacaysa waqti adag oo doorasho bartankeed lagu jiro
oo aan time wax badan lagu barto aanu haynin oo ku soo beegmay anaga commissioneriska iyaga cusba waanu dhaanayo de sanad baanu at least soo joognay wax badan ba noo sii baxbaxay marka waxaan leeyahay cabdiraxmaan dhammaantee waynu u mahadnaqayna agaasimaheennii guuday hore inala soo shaqeeyey idinkana in badan idinla soo shaqeeyey komisheneero badanna la soo shaqeeyey si kale marka loo dhigana ah aasaasihii iyo ma garanaysaa dejiyihii maamulka iyo systemka komishanka uu ku shaqeeyo intaasuu joogay komishneeradu waa yimaadaan oo waa tagaan laakiin agaasimuhu mar walba ninka dee loogu imanayay iyo jooga buu ahaa marka aada iyo aada baynu ugu mahadnaqaynaa waana sagootiyeynaa ilaahayna waxaynu leenahay uga baryaynaa inuu dee meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ku sugo jamaala waa soo dhaweynaa waxaynu leenahay hawl weyn oo culus oo aada waqti adag ku soo beegantay oo ballaadhan oo shaqaalaheeda iyo systemkeeduba dhisan yahay hase ahaatee dee dhaqaajinteedu ay aada u culus tahay ayaad ku soo beegantay adigana waa kuu ducaynaynaa waxaanu leeyahay ilaahay ku fududeeyo dhammaanteen baa haynoo fududeeyo baarlamaanada komishanku way isbedbedelaan oo waxa weeyaan dibaarmano regular aho joogto ahayna waa jiraan dibaarmano marna soo biira marna hawada ka baxa na way jiraan laakiin waxaad ku soo beegantay iyagoo dhammaantood functional ah iyagoo dhammaantood shaqaynaya iyagoo dhammaan jira markaa iyagana waxayla tahay dee way soo wada baran doontaan oo waad la hawlgeli doontaa shaqaalaha horta marka hore guud ahaan shaqaalaha commishanka waa u mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka commishoneerada waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood kuwa gobollada kuwa degmooyinka intaa xarunta waxaan uga mahadnaqaynaa hawshii aynu ka soo baxnay ee diiwaangelinta ahayd ee afarta kalastar aynu hadda soo dhaafnay runtii aada iyo aada baan idinku mahadnaqaynaa kartidii iyo firfircoonidii iyo kalsoonidii iyo sidaynu shaqada dee usoo wada qabanay ama anagu dee waanu idinla joognay una a usoo qabateen waxaynu kale u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii inagala qayb qaadatay hadday ardaydii tahay hadday jaamacadihii tahay hadday ciidamada qaranka tahay hadday cid kasta oo gacan ka geysatay xusbiyada cid kasta oo inala shaqayseena saaka waynu u mahadnaqayna waxaan leeyahay qof waliba sida uu ka dheregsan yahay aynu garanayno hawsheennu waa wada shaqayn waa team work waanay ku socotay agaasimahana waxaa runtii aan jeclahay ama laydinka codsanayaa inaad sidaa team worki ugula shaqaysaan shaqadiinnii waxaa kordhisaan mooye aydan waxba ka dhimin isagana asaa ula shaqaysaan waxaynu kaloo saaka isweydiinaynaa waxa weeye muddada aynu dee qabsannay iyo doorashadu waqtigay tahay qof waliba waa arkaa waana garanaysaan saaka waxaynu doonaynaa inaan mid qof waliba afar qof noqdo maanta laga bilaabo qof qofkiinna kuma filla marka afar afarta waa xood in mid waliba gaar keeda u shaqayso afartaa bilood eeg waa afaro ilaahay isku beegay afartaa waa xood afar bilood oo inoo hadhay shaqada culayskeeda markaa saaka waxaan leenahay aan niyadda wada gelinno inaynu afar afar qof aynu ku shaqayno oo ku talagalo aynaan qof qof ku talagelin